السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن خيارتنا داوان إساي إذ الكيمبا ملكستو الجوكتان كسور دوادا مركلي يوميد كميدا برامشدان إذ كوو تلقالي ما تو ترادا وبرامش كيني وقوه الرئيي تاريخ دونا واساقالك بيش جولاي أما اللوليو سنتك لباكون أفريا لباتن وانا برنامش كي وقوه الرئيي آن إذيشو قدبرينو برامشداينو ما تو إذن كوو تلقالي هذا برنامج كان وحكا كوبان يحي لور قضب أو مهيمة وراركا وقوة وين دوني دا كان عايشا عاديه لصور دافي أرميه وحيسا بدنا أيينو برنامج كا إدين كوكسو قد بنتونا وحياباها برنامج كان إدين كوكوهي نو وانو إدين سو قد بنتونا وحا كميدا فلسطينيين تا إيو إسرائيليين تا أو إسكو هايستا نكتنا إساقا قليي قبر الله شاقاي إنو يحي قبرقي نبي يوسف عليه السلام هذا سيدي وحو جران نبي يوسف ما وحو كدو غن يهي فلسطين مش وحو كدو غن يهي سيدا تاريخ دا لغو شاقي مصر هذا شاكال لياب له ايان برامش كايدي كاقهايا صور كهالك سارنا دو جيدان وفلسطينيين تا ايه يهود دا او سيدي تايسو قراعي يدو عيدن كإسرائيلنا اي لسفايهين سيدا لشاقي دادك يهود دا هذا شاكو حيساله قبر النبي يوسف والله إسقاه يستو أيانو برنامج كا قيبت الدب يدي كله وذاك الدورة وعشان كله برنامج كان يدي كوجا هي مذا حينا مصر سيسي أو لكل ماي مذا حاي أدى سردون كوضة كمريكا كسي أي هذا ويليام بيرس يجو كوضة هضلية وذا هضلة ذا سيدي لوحو تشين لها دردر لو قرين لها كوساب سر حبة تشين محبيس الله يسر أفسدو أري معك تاجن جزء مدحوين أردوغان انتا آنو كردو فين مغالا دا أنكرا أروتي هوري إساكي أيا وحا لوي ديي شركة ناتو كفر ميا إي واشنطن إسرائيل وي تغي دون تا أديغو سمحا كو قرشي سن أديكيو إسرائيل اسكو بفيع ندير ور هادل و هالكا كتشي دي أو عجيبة أيا إشنا آن برنامج في إديكو غسو قد بين دورا وراركي يقود بيي دقالا دا كزا وحي حالدو هالك اي مريسو يانوان دين هيا سفار الرميد وحي كا عاونا ساينا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا آد غار سيسيد وحي آد اوغو تلقشي إلا ايمي كا ودامدا اي حوالد كو قدري كرتو حاكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا ايو تركي قيمهانا آد ايو اوچبان يهي مركا لو ايغو شركدها كلا اي كشاقي حوالد حوالد إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعودسيني يقارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kuugu dhaway IBS Bangi kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo talaada ah waa barnaamijkeenii ugu horeeyay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan oo aanu idinkaga soo aruurinay qaar ka mid ah warbaahinta caalamku waxyaabihii ay qoreen saacadihii la soo dhaafay hadaba sheekada ku saabsan sawirkan qabrigii nabi yuusuf calayhi salaam oo la sheegayo in la isku haysto waan gali doonaa hawshiisa waa war aad cajiib u ah laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa saakay aroortii hore oo talaadaha waxa uu ka anbabaxay magaalada ankara ee caasimadda waddanka Turkiga isagoo ku sii jeeda magaalada Washington ee caasimadda waddanka Mareykanka hadaba Washington waxa la idin sheegay in gelinka dambe ee maanta la sheegay inuu ka furmi doono shirka gaashaanbuurta NATO
haddaba shirka gaashaanbuurta NATO ayaa Israa'iilna waxaan idiin sheegay inay tiri waan ka qayb galaynaa. Weliba waxaan halkaa markaan tagno wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil u sheegay inuu la kulmi doono madaxda iyo mas-uuliyiinta gaashaanbuurta NATO, laba qodobna uu kala hadli doono: in Israa'iil lagu taageero dagaalka ay ku jirto uu sheegay inuu yahay dagaal ay isku difaacayso; labo, in Israa'iil khataraha uga iman kara Iran ay gaashaanbuurta NATO ka difaacaan. Labadaa qodob hore idinkugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil aasii baxay habeenkii Isniinta soo galaysa markuu baxayay ayaa warbixin ka sameeyey, ayaan halkan idinkaga soo gudbiyey. Marka maantay ninkii Erdogan ahaa markuu dhoofayay baa wariyaashani mugta waa imtixaan, waxay yidhaahdeen ka waran Israa'iil waa imaanaysaa meesha, waxayna tiri arrintaasaa idinka rabnaa madaxda NATO inay shaqadaa qabtaan. Haddaba marka wuxuu ku jawaabay warbixin laga qoray ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadolu waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay marka uu ka qayb galayo shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO inuu miiska wadahadalka looga hadlayo shirkaasi uu keeni doono xasuuqa ba'an ee loo geystay dadka falastiiniyiinta ah oo ay israa'iiliyiinta u geysteen. Haddaba warbixinta wakaaladda wararka Anadolu ay sii socotay waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qadiyadda xasuuqa loo geystay dadka falastiiniyiinta ah ee shacabka Falastiin ee reer Gaza weliba uu geyn doono, miiskana saari doono shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee la filayo Washington inuu ka furmo saacadaha soo socda. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey maanta oo Talaado ah shir saxaafadeed uu qabtay caasimadda Ankara wax yar ka hor inta aanu u dhoofin ama u ambabixin caasimadda waddanka Mareykanka ee Washington, isagoo halkaa kaga qayb galaya shir madaxeedka waddamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo la sheegay in shirkooda uu socon doono 9-11 bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Erdogan wuxuu sheegay in Turkigu uu arrimahaasi aad uga hadli doono, sidoo kalena waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay xabad joojin iyo in la helo laba dowladood oo isbarbar dhalata, Falastiin iyo Israa'iil. Waa tahay Erdogan marka muxuu yiri? Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil soo ma tegayso meesha, haa soo madaxda halna la taageero, waa isdifaacaynaa ma dhahayso, haa annaga miiska waxaan geenaynaa uu yiri. Majaasirta ama xasuuqa bini'aadamnimada ka baxsan ee shacabka Falastiin ay kula kacdaan geenaynaa meesha, iyo dalalkano sida ay qaarkood si indhala'aana u taageereen xasuuqaas. Marka maxaa taageero marka Israa'iiliis waxba meelayso meeshii? Marka waa qasbaysaa, waa la buuqayaa, waxwaaye meeshii waxwaaye Israa'iil warkeedii wax dhegaysanaa male. Erdogan iyo dowlado kale waxay soo taagan yihiin, oo Spain ay ka mid tahay, ra-iisul wasaaraha Spain iyo waxay taagan yihiin, waxa meesha ka dhacaya waa ka soo horjeedna, waa xasuuq. Dalalkan taageeraya Israa'iilna waa inay joojiyaan waxa ay wadaan. Waa tahay waxaa sidoo kale kulanka ka qayb gali doonaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain, oo isna la sheegay inuu halkaa u socdaalay uu tegayo, waxaana la sheegay xilliga tigistiisa inay kusoo beegmayso xilli dowladda cusub ee Ingiriisku ay waxyaabo badan ay dib uga fiirsanayso hubkii Israa'iil laga gadi jiray, la siin jiray, iyo wixii oo dhan in dib loo joojiyo, iyo wixii oo dhan dib u fiirasha lagu jira. Qodobo badan ayaa la baaraya. Haddaba marka waxaan leeyahay dadka wax falanqeeya, Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wafdiga halkaa tegi doonaa wax badan kama faa'iidi doonaan inta Erdogan iyo raggiisa ay joogaan. Maxaa la taageeraa? Waa isdifaaca masaara isku difaacay, xasuuqana geysanaysaan, dadkaa leynaysaan, waxaasaa meesha u yaalla. Marka waana ogtihiin, waa isna cabihiin dhibankan Turkida iyo Israa'iiliyiinta, gaar ahaan wasiirkan arrimaha dibadda iyo marka Erdogan uu hadlo kii u jawaabi jiray waayo. Marka Washingtona laysku heli doonaa, marka halkaasaa wacdana ka dhici doonaa.
قدب كان هالكار نوغو سوران آدب أحيسا أوليهي ونوصو صعدا وقبرقي نبي يوسف عليه السلام أوليهي والله سكوايسا سيدا ورباهين تا عبرقا أي كان الله سوى قريس ورباهين تا يهود هادا ولكن مركا وحانو قد بينا مقالة دا قاهرة أي ودا كمصر وفدي كسعدا دولة دا مريكن كأوهر كعيو مدحا هي أدى سردون كمريكن كأي سي آي إيضا نيكالي لادو ويليام بيرس ayaa shalay gelinkii dambe oo isniina wuxuu gaaray magaaladaas wuxuu la kulmay maanta madaxweynaha wadanka Masar Abdiftaah Al-Sisi wufdiga Mareykanka markaa ujeedadoodu waxay tahay sida la leeyahay in xoog la saaro heshiis in la gaaro ku saabsan xabad joojin maxabiista la isdhaafsado heshiiskaas inay ka shaqeynayaan ninka markaa William Pierce la leeyahay isku dayadii hore heshiiska lagu raadinayay kulli goob joog ah markaa hadda marka waxa leeyahay waxyaabaha ay aad uga wada hadleen CC iyo William Paris waxa kamida qodobada aadka u adag ee la isku mari laayay qodobadaas oo la isku mari laayay waxa kamida Hamas waxay rabtaa Israa'il inay ka wada baxdo dhulka ay soo gashay sida Ned Sarim meesha kala qaybinaysa koonfurta iyo waqooyiga Philadelphia dhulkan xuduudka Gaza iyo u dhaxeeya iyo Masar waxa soo dhanay rabaan Israa'ilna marabto meelahaas waxay leedahay Israa'il meelaha manaadiq maahula la yiraahdo oo dadku ku badan yihiin oo dhibaato ka iman kartaan ka baxayna kaliya laakiin meelaha kale waa joogayna arinta marka caqabadaha waaweyn ee kamid tahay waxa sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn kamid ah wada hadalladu ilaa intee soconayaan Israa'il waxa leedahay waa in la xadida habad joojintan iska sii jiraysa wada hadallada iska sii soconaya ma rabno Netanyahu iyo kooxdiisa waxay leeyihiin wada hadalladu hal la xadido ma toddobaad ma laba maalmood ma saddex maalmood wada hadallada xoog la saaraya kadibna way isku bilaabaynaa dagaalku u soconaya marka sheekadaas iyaduna waxyaabaha qodobada aadka u adag ee miiska yaale kamid tahay oo maaratay la isku mari laayay waxyaabaha kale oo la isku mari laayay oo la leeyahay waxaa kamid ah Hamas waxay rabtaa lafaha dadkii dhintay ee Yahuudda ahaa ay haysato inay dad nool oo Falastiiniyiin ku beddelato. Waxay leedahay annaga lafaha aan hayna xataa waxay u dhigmaan dadkeena xabsiyadiina ku jira lagu sii deynaa. Sababta adiga iska dileeyeen dadkan annaga waa haynay adiga duqeyma ku dilay okay oo aye marka lafahooda dadan ku beddelanayna. Israa'ilna waxa leedahay wax nool lagu beddeshaa seelayna marka caqabadaha ugu waaweyn iyaduna kamid taale leeyahay oo dhexdhexaadiyasha haysta waxa soo kale dhexdhexaadiyasha qodobada aadka miiska u saaran oo qir iyo qir kale kala jooga kamid ah waxa leedahay Israa'il hatta hadii aan soo deyno maxabiista Falastiiniyiinta ah Gaza ma ku soo noqolayaan intee aadayaan meelahaas kale dibadaha iyo Masar iyo dhulkaasa xuduudka ka gudbinayna iyo daanta galbeed iyo meelahaasa geynayna Hamas waxa leedahay ninkan gurigiisa si meel kale loo geynaa ma anfacay reer Gaza wuxuu yahay reer Gaza lakiina wixii daanta galbeed la geynaa laakiin adiga ma noo xadidaysid qofka meesha uu joogi karo marka caqabadahaasu waa kuwa ugu adag ee hadda dhexdhexaadiyasha hor yaala marka dhexdhexaadiyashuna waa saddex dowladood Masar, Mareykan iyo Qatar marka sheekadu marka way adag tahay leeyahay marka ma sahlana maanta iyo Brito iyo wax heshiis in la gaaro in wax kale yimaadaan lama yaqaano qodobka isaguna halkaas aan kaga gudbeynaa sheekadii wali waa noo soo socotaa dagaalkii la sheegay inuu ka dhacay qabriga Nabi Yusuf horta ma qabriga Nabi Yusuf mise waa qabri kale waa kaas alif tirkiisa dood ka taagan sheekadaas marka waa idin la wadaagi doonaa laakiin markan waxaan idin dul marayaa Gaza iyo arimaheeda iyo wixii ka soo kordhay haddaba telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Al Qassam waxay sheegtay inay miino dhulka lagu xabaalay oo beero kale loo sameeyay ay ku qarxiyeen laba kamid ah makiinadaha dhulka qoda ama ka tarabiilada ay wataan ciidanka saanuuniyada deegaanka la yiraahdo Tal Al Hawa ka taayo Al Qassam garabka militariga muqaawamada Islaamiga waxay sheegeen inay burburiyeen meel beer oo kala oo miina oo ay u dhigeen waxa ku soo dhacay laba kamid ah makiinadaha dhulka qoda ama ka tarabiilada noocoodu yahay D9 kuwaasoo la sheegay in ay qarxiyeen oo ay baabi'iyeen
ciidanka Israa'iil dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday deegaanka Rafah. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday sida ay sheegeen xaafadaha Rafah mid ka mid ah, inkastoo aysan sheegin gantaalkaasi iyo awooddiisa intay leekeen. Dhanka kale, Al-Qassam waxay sheegeen afar ka mid ah taangiyada la yiraahdo Merkava afar inay ku baabi'iyeen saacadihii lasoo dhaafay xayu Shujaaciya ama xaafadda Ash-Shujaaciya la yiraahdo. Waxaana ay sheegeen inay afarta taangiba ku baabi'iyeen oo ay ku gubeen gantaalka la yiraahdo Al-Yasiin 105. Waxaana lagu helay taangiyadaas waddada la yiraahdo Baqdaad ee ku taala Ash-Shujaaciya bariga magaalada Gaza. Waatay wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Ilaa haddana waa la ishayaa meeshaas, waxa waaye waa dhagaha layska garaacaya. Xalay waa barnaamijkii ugu dambeeyey waa idinkaga sheekeeyey wixii dhacay. Xitaa waxaa isku dhagan militarigii iyo Netanyahu sheeko aada u xiiso badan barnaamijkii saddexaad oo xalay waqti dambe aan soo geliyay aada u xiiso badnaa. Inta aan daawan way daawan karaan. Marka qaybtii ugu dambeysay sheekadaana galaynaa. Sheekada marka waa sheeko cajiiba, waa runti aniga waa la yaabay. Yuhuudda waxay leeyihiin qabriga Nabi Yuusuf waxa uu ku yaalaa daanta galbeed meel ay falastiiniyiintu degan yihiin. 1967 markii Yuhuudda ay dhulka qabsanaysay, waxay u ictibaarisay ama ku dartay liiska in qabriga Nabi Yuusuf uu yahay meeshaas. Marka su'aalaha la keeno, waxa la Nabi Yuusuf wuxuu ku aasnaa taariikhda inta la og yahay Masar? Sidee halkan lagu keenay Nabi Yuusuf? Waxaa Nabiyullaahi Yuusuf bin Yacquub, Nabi Yacquub wiilkiisii Nabi Yuusuf waa taqaaneen. Qisadii cajiibka ah ee suuratu Yuusuf, Nabi Yuusuf marka waxay leeyihiin Nabi Yuusuf halkaas ku jiraa. Iyagu marka waxay ka raacayaan reer Bani Israa'iil waaye Nabi Yuusuf iyo aabihii Yacquub iyo Isxaaq iyo waxaas oo dhan waxay leeyihin anaga xaggeenna waaye. Marka sheekada marka cajiibka marka waxay tahay, waxaa leeyahay falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen sidee Nabi Yuusuf inta loogu duugay? Marka waxay leeyihin khubaro iyo rag waaweyn oo diinta Yahuudda bartay iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen taariikh ahaan in dad Yahuuda ay soo xadeen lafihii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay ku aaseen halkan. U fiirsanaya, Nabi Yuusuf waxay yidhahdeen Yuhuuddu waa sax, waxaa lagu aasay markii hore Masar, laakiin annagaa soo habaysannay, haye waa soo qaadnay, waxaan ku aasannay halkan. Taariikhdeena noo sheegays. Nimankii falastiiniyiintuna waxay leeyihiin war meesha Nabi Yuusuf ma ku duugna, haye nin kale oo Falastiini ah oo Yuusuf la yidhaahdo oo odayaashii deegaanka ka mid ah qabrigiisa waa beeshaan. Marka kuwan ziyaare u imaanayaan waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf aan soo booqanaynaa oo reer Bani Israa'iil ah Yahuuddii marka halkaana imaanayaan. Falastiiniyiintu waxay leeyihin war meeshaan Nabi Yuusuf ma ku duugnay, Masar uu ku duugan yahay aada, meeshaan oday qaraabada ah oo Yuusufkaas la yidhaahdo magacaas iska raacaana halkaa ku duugan, yaa u sheegaysiin beentaas? Markaasaa nimankii nagtaa la iska geliyey wixii dhagaha la iska haraatida waa ujeedaa feerka mab baa la iska siiyey. Askartii aa timid markii Yuhuudda ahayd. Askartii Yuhuudda markay timid waxay leeyihiin askartii Yuhuudda ahayd kuwa Falastiiniinta waxay leeyihiin dhinacaanay la safayeen, waxay rabaan kuwaan inay meesha xoog ku geliyaan. Ilaa markii dambe dad laga qabtay Falastiiniina oo la xiray. Haddaba sheekadan marka aad ay cajiib u tahay, sheeko wareersan waaye, weli marka way socotaa leeyahay. Nimankii Yuhuudda waa laabteen, waa soo noqonaynaa dhee Nabi Yuusuf qabrigiisa inaa tagno, waa kuwaan wuxuu yidhi meeshaan Nabi Yuusuf ma joogay, car isku imaada. Haddaba marka ay tuso warbixin aad cajiib u ah oo laga qoray sheekadan, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa ilaalinayay koox Yuhuuda oo deegaankaasi xoog lagu dejiyey. Waxay doonayeen inay galaan qabriga la yiraahdo Yuusuf ee ku yaalla Napolis. Haddaba marka warbixinta marka cajiib waa way sii socotay, waxaa leeyahay waxaa ka dilaacay deegaanka bariga magaalada Napolis
ee waqooyiga daanta galbeed isku hor imaadyo dhex maraya dadka yahuudda iyo falastiiniyiinta subaxnimadii isniinta ahayd ee shalay. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa meesha yimid si ay xaaladda ula socdaan, waxaana la sheegay in la isku haysto deegaankaasi yahuudda oo doonaysa inay booqdaan sida ay yidhaahdeen qabriga nebi Yuusuf, halka falastiiniyiintu ay yidhaahdeen meesha nebi Yuusuf kuma duugna. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay deegaankaasi marka sameeyeen inay guri guri u galaan maadaama laga hor yimid oo ciidankii iyo dadkii ay isdagaaleen, waxaana la sheegay inay xoog ku soo wadeen dadkii yahuudda ahaa oo ay doonayeen inay keenaan qabriga Yuusuf. Laakiin falastiiniyiintu ay arrintaa kala hortageen, 10 falastiiniyiin ah ay dhagaxaan iyo wixii ay heli kareen ku garaaceen, kana hor istaageen inay halkaas soo galaan. Ciidanku waxay isticmaaleen gaaska ilmada dadka ka keena si ay dadka falastiiniyiinta u kala ceyriyaan dadkan yahuudda ahna hawshooda ay u dhammeeyaan. 1967 ayay yahuuddu u aqoonsatay qabrigaasi inuu yahay qabriga nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Laakiin falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen waxaasu wax jira ma leh. Waxay yidhaahdeen sheekh muslima oo falastiiniya oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Duwaykaad ayaa halkan ku duuganay nebi Yuusuf kuma duugna. Masha falastiin iyo yahuud ma kala dhammaanayaan, qoortay isugu jiraan. yahuuddan hadda waxay leeyihiin oo ciidanka u soo wadaay halkan nebi Yuusuf ku duugan. War nebi Yuusuf halkan kuma duugnee, Masar uu ku duugayaa, meesha maxaa ka rabtaan? Emaya lafihii annagaa soo xadnay waa hore, halkaanaa ku aasanay. War meesha nebi Yuusuf ma joogo? Nin odayo muslim oo dadkii hore falastiini ah oo Yuusuf Al-Duweyk la yidhaahdo ayaa halkan noogu aasan. Sidee wax ay ka yihiin? Shaake shalay subax nagtaa la iska geliyey. Askartii xataa waxay isticmaaleen gaaska ilmada keena iyo dadkii falastiiniyiintu waa diideen. Horaa waxay leenaan diinteena been ha ka sheeginin, nebi Yuusuf halkaa kuma duugne. Nebi Yuusuf nebi Yuusuf wuxuu ku duugayaa Masare, Masar taga, meeshaan annaga sheeke ka qoota qootaan rabtaan inaad dhulkaa ku qaadataan. Nebi Yuusufaa jooga Israa'iil iyo haree bani Israa'iil, inta tiraahdaan aagaan qaadataan, wallaahi idinkii yeelaynay dheen. Marka meeshaas waa lagu kala baxshalay, laakiin yahuuddii kale waxay yidhahdeen waa soo laabanaynaa annagoo intaan ka tiro badan. Kuwaanna waxay dhaheen waa annaguna waa soo dadbadsanaynaa, imaada waa kaas, nebi Yuusuf hadduu halkaa ku duugayaa kaalay. Marka sheekada la yaab kale ayaa barnaamijka kusoo gabagabeeyey. Wixii fakaray aragtay aad qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentska barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtaa subscribe saar YouTube-ka, Facebook-kana follow garee si barnaamijyadeena aad u hesho mar walba aan soo gelino. Ku xirnaw barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno akhyaara iyo barnaamijyada soo socda, haddii aan la idmo, nabadgelyo.